afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadan Ibrahim Mahdi Buba oo maalmahan ba hawlo shaqo ku joogay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gabo ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xilli uu booqasho ku mareeyay buurta Daal ee gobolka Sanaag waxa uu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku dhaliilay sixir bararka iyo kor u kaca miceeshada ee saameeyay bulshada kala duwan ee Soomaaliland afhayeenka xisbiga mucaaradka wadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in guddida xukuumadu u saartay ka talabixinta arrimaha sixir bararka Soomaaliland ay indhaha ka rideen oo uga sii dareen sixir bararkii ka taagnaa dalka waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay Mr. Buba in guddi kale loo saaro arrintani isagoo afhayeenka ka hadlaya arrimahaasi waxa hadaladiisi ka mid ahaa waan jeclahay kelmado kooban inaan ka idhaahdo sixir bararka iyo maceeshada Soomaaliland soo food saartay sida la wada socono madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo doonaya ama jecel in maceeshada iyo sarifka lacagta qalaadiba ay noqoto mid la kontrooli karo oo dadka laga jabin karo waxa uu saaray guddi uu madaxweyne ku-xigeen guddoomiye ka yahay halkaas oo guddidii muddo laba bilood ah research ku jirtay maalmo dhaweedna ay soo saareen go'aankoodii kama dambaystahay waxa uu noqday go'aankoodii mid horta uga sii daray heerkii maceeshada dalku maraysay iyo sixirka badeecaduba waxaa la eegayay go'aankoodaas inuu noqdo mid waxtar leh oo wax ku soo kordhiya qiimaha nolosha bulshada reer Soomaaliland balse waxay noqotay gaas kabriid lagu qabtay oo kale ah waxaa ka warhaysan in ay go'aamada ka soo baxay qodob ka mid ah uu ahaa in lacagta hoos loo dhigo oo 600 oo kun ama 6000 oo shilin halka dollar lagu sarifo halkii 8000 ka ahaa bulshada reer Soomaaliland iyagoo jecel dowladdooda isla markaa go'aamada soo saartay u dhagan wul way qaateen amarkii noocaa ahaa qiimihii baalkana waxaa lagu soo celiyay lacagta qalaad ee dollarka la yiraahdo halkii dollar 6000 balse waxa dhacday in maceeshadii ay ku hadhay halkii hore oo aanay wax isbeddel ah ku yimid aanay jirin wax sii qaaliyoobay mooyaane markii dollarkii la jabiyey ee meesha uu ka baxay halkii 8000 oo shilin wixii la siinayay ee halka dollar markaa ku qiimaysna wuxuu ma noqotay 1 dollar iyo 2 kun oo shilin la bixiyo Ibrahim Mahdi Buba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa mar labaad xukuumadda ku dhaliilay in iyada lafteedu dollarka cashuurta ku qaado ayna qayb ka noqotay sixir bararka dalka ka jira waxyaabaha ay isku ugu tahay ama ay sabab u sabab ah arrintaasna waxa kow ka ah cashuuraha ay qaado waxay ku soo dirtay inay US dollar ku qaado markay leedahay lacag Soomaaliland dadka waxaan ugu baaqinaa inay isticmaalaan horta dayadu ha isticmaasho qofka shicibka ah marka laga doonayo cashuurta macaashal macaashka ganacsiga ama cashuur macaashka daaraha ama cashuurta xoolaha ka dhoofay dekedda ama kuwa ka soo degaya US dollar baa la weydiiyey waxa la oranayaa taas oo dollar keen taa meesha marka iyadii dollar isticmaalaysa oo urursanaysa dollarka sidee la oran karaa dadweynuhu lacag shilinka Soomaaliga ha isticmaalaan haddii doonaysa shilinka Soomaaliland la isticmaalo waxaan ugu baaqayna horta iyadu kow inay isticmaasho shilinka Soomaaliland oo cashuuraha dadka ay kaga qabanayso lacagta qalaa ay joojiso dhammaana ay kaga qabato lacagta shilin Soomaaliga waxaan leenahay guddida madaxweyne aad u saartay dadaalkaaga waa jeclayn waan kugu ammaanaynaa dadaalkaad ku dadaalaysay in wax laga qabto sixir bararka iyo maxaa la yiraahdaa sarifka lacagta qalaad ee si qaaliyoobisaba laakiin guddida aad u saartay indhahay ka riday guddidii aqoonta u lahaydna ma ahayn ku ciliban ku leenahay madaxweyne guddi kale dhanka kalena xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani daawuud xuseen jaamac oo qayb ka ahaa shirkan jaraa'id ayaa sababta sixir bararka tuurta u saaray xukuumadda sidoo kalena waxa uu xoghayo ka hadlay horumarin la'aanta goobaha dalxiiska ee gobolka Sanaag ku yaala sixir bararka doolarka oo umadda laga dhex urursada wuxuu keenaa sixir barar aan degin doolarka oo dadka cashuur loogu qaado dowladdu ay garan weydo inay lacag leedahay ay ku qaado cashuurahedana wuxuu keenaa waxyaabaha dadku ay ka cabaadayaan dowladdu ma garan la'aa in ay kaantaroosho laakiin dad aan ehelkeeda ahayn aqoonteeda lahayn baa mar walba guddi looga dhigaya taasna waxay keentaa fashilaad waan ognahay gobolka aan joogno gobolka Sanaag weli may soo gaadhi diiwaangelintu anagu haddaan nahay xisbiga oo wadani oo aanu doonayno inaan wacyigelin dheeraada dadka ka siino in ay noqdaan dad muwaadiniina oo diiwaangelinta si dhaba u qaata waxaan maanta joognaa buurta Daalo waxaanu kala kulanay waxyaabo badan waa meel aad moodo inaan wax dadku ay ka ilaaliyeen mooyaane dowladda xaggeeda wax uga qorsheysan iyo waxay ka qabatoona aanay jirin dadka reer Ceer Gabo markaad wareysato waxay kuu sheegayaan in dowladdu waxyaabihii dalxiiska ahaa ay ka hakratay ugu dambeyntiina waxa uu xogayaa xisbiga mucaaradka ee wadani gobollada abaaruhu saameeyey alle uga baryay inuu ka dulqaado abaarahaasi cabdiraxmaan axmed ilsar shabakada caalamiga ee har wanaag buurta daalo ee waqooyiga gobolka sanaag